uubeciubiaitamadabyniina iahi wanaa ilayhi raajicuun inaaiahi wainaa iahraajicuun waxaan ku sugnahay mid ka mida fasalada iskuulka cd oo maalin dhaweyd lagu dhexdilay allahu naxariiste macalin cabdiraxmaan maclow abikar si gaar ah fasalkii ugu dambeeyey ee casharka uu ardayda ku siiyo saburadan dabcan sida aad u jeedaan waxaa saaran maadada carabiga acashirkii ugu dambeeyey ee maamulka iyo macalimiinta iskuoka d ay noo xaqiijiyeen in macalinka uu ardaydaiitale enaxdintale waxaaytahay in cashirkan ay qaadatay gabadha darteed macalinka loo dilay markiuuwaniyo waa la heega in gabahu gabar hadal badan ay ahayd oo fasalka ay ku buuqday aaikumarkii iskuday inuu waiyoay qaylisay ee markaas ay carootay oo casharkan ay qaadatay waa maadada carabiga mid ka mida macalimiinta iskuolka ayaa dabcan hadda fasalka igula jira ee macalin esoo dhowow macalinka ayaana dabcan noo xaqiijinaya arintaasi oo in badan nagaga xogaalsan macalinkana muddo la soo shaqeeyey macalin soo dhawow aadaan u dhowahay magaceygu waa cabdullahi maxamed cali dabcan macalinka allaahu naxariistee dugsiga dhex illaa dugsiga sarea isku galaas ahaen muddana meeshaan macallinka wadahen isla shaqaheyne aada ayaan uga xunnahay dhacdada naxdinta leheed ay kasoo yeertay atmaalintaas macalinku qof walbi oo yaqaanay deganaantiisa furfurnaantiisa faraxnaantiisa aad bay ula dhaceysay macallin oo aada u degan u ahay dabcan waa waa xili mucjisaad baa lagu jiraa oo oo waxyaabaha qariib ay soo yeerayaan marka waa u duceyheynaa laamaha amnigana waxaan ka dalbanaynaa ka codso lahayn in dilaga dhibkaas geestay in lasoo qabto waa kaaga tacsiinaya macalin si gaar ah saaxiibkaagii waxbarashada iyo macalinkana aada la soo ahaydeen ishuulka si gaar wxaa naloo sheegay in cashirkan cashirkii ugu dambeeyey ee uu macalinku ardayda uu siiyo waliba gabadhii dhibteed darteed loo dhibaateeyay cashirkan ay qaadataydabcan galaaskan waa galaaskii asalka todobaad b la dhaho ee gabadha o ka dhimaado dhibka ay dhiganaysay dabcan oo cashira dabe macalinkabixiyaalanaariist cashirkan cashirkama dambeynin marka alanaariisalenahaa waliba gabadha walaalkeed uu waxdilay emacalinka uu macalinka u ahaa cashirkan way qaadatay dabcaan anigu waxaa soo galaa gelinka dambe oo galabtayaa soogalaa warbixina iyo uun

marka laga hadlayo qaasim shakhsiyadiisii qofk noocee abuu ahaa wala in badanaa isku fasal aheen dabcan arday hadday isku fasal tahay barnaamijaad kala duwanee awaabushaa wax kastarday kasto meel isugu imaatana marki barnaamij la wadaayo waxaa jira caqabado uun arday fikir kala duwanaasho oo barnaamijka inuu horu soco dadka hor imaado weligiis ma ysan dhicin in barnaamij wanaag laga hadlayo inuu ka gaabi maysan dhicin weligeed maaysan dhicin in macalin xiisad oo ku jiro uun laga wadi waayo ama uun xiisad laga saar maysan dhicin ama dembi oo gale maysan jirin macalin weligiis degan oo ahaay ardaynimadiisa so iyo macalinimadiisa aadaumqsantaha maaikasiinaya allaha unaxariistay geerida macalin cabdiraxmaan maclow abikar oo ahayd geeri mucjise ah waxa ay aad uga duwanayd falalkii iyo dilalkii ka dhacay magaalada muqdisho iyo guud ahaan soomaaliya in macalin ardaygii uu wax soo baray uu iskuulkii ku dhex dilo waxay ahayd runtii wax aan horay soomaaliya oga dhicin weliba waqtigan waqhtiyo ka adkaa dowladnimo aysan jirin wadanku fawdo iyo qabiil uu ahaa macalimiinta waa la karaameyn jiray khaasatan magaalada muqdisho maysana dhici jirin in xitaa maleeshiyaadku ay galaan iskuulaadka iyo goobaha muasasaadka iyo madarasaadka ay ka socdaan tacliinta iyo waxbarashada ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun maxamuud soo faysane acdaar ahaan sabuurada cashirkii ugu dambeeyy ee macaasayabka dahabalaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil groub adigoo isticmaalayaa ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiya ku bixi ku iibso ku kaydso dhaha balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada